ديارة ركاب هاي هو ذا كل مسي ميت كميدا داقل هيدا تاس او صوبتا ان اي سيد دك دك اه ودك تو كرون ديارة ديد او كي الله قوال كميدا دل كمريكا ديارة دا ألاسكا ايرلينيس او اه نو اي سميسو شركة دا بين 737 ماكس 9 ايا كسو اللابتا بورتلان صدن ايشان دقيقة كدب مركي اي سعوتا دولمات كيدي كاليفورنيا كدي مركي اي مركاسي قيبتا بنانكو و اي كجرت داقدا اي صود عدي ألاسكا وحا اي شاكتي ان اي ديارة دا سارنايين بقول تضباطني تتوقف او ركابة اي شاقاليه دي سلامركان اي سن نبادة او مركاسي حاسلون اي ديارة دا ادكتي داد كاسينا اي سودو كلا شاقالوه با ايهين هادا كوا بدقبا شركة دا وحا اي شاكتي ان اي لحنين شان كميدا ديارة دا هيدا نوعا 737 MAX 9 ay si markaasii ku meel gaar ah oo degdeg ah u joojin doonaan safarkii ay markaasii dadka ku qaadi jireen. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay dhacdadan ka warheyn doonto isla markaana ay baaritaan ku sameyn doonto dhammaan diyaaradaheeda waxa sababay in diyaaradan iyada oo hawada sare marayso ay qayb ka mid ah go'do oo markaasii hawada ay raacdo taas oo halis ku ah dadkii saarnaa rakaab dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa intan ayaa hoos u dhigaysa macaamiisha shirkadda Alaska ee markaasii diyaaradaheeda raaci jiray waxaana soo food saartay cabsi xoogan maadaama diyaaradda hawada sarmareysa ay qayb dhan iska go'day taas oo u baahan in laga jawaabo isla markaana baaritaan weyn ay ku sameeyso shirkadda soo saarto diyaaradaha noocaas ah waxaana markaasii ay shirkadani ku qasbanaan doontaa in ay si dhab ah u baarto waxa sababay arintan oo ku maasan tihiin daawashada muuqaalka Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaas oo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo